Haracho. Hello. Haracho. إنا دب عسر ما دريا دوي ودب عسر وي صار دوا حقيقة صار ليسا حقيقة صار ليسا ولا دينا على دريا دوا شعر هاي واد بنو شعر هاي واد بنو شعر هنا رجع ليش يا والله وين شعرنا يا والله شعرنا وين شعرنا هذا كبو شعرنا ايه والله وايد انجعلنا هاي واح كستو ترساني سان وان كحال مرينا ان ظلمي جيان كو سمينين رهالي كان نغضا وانا ولا لا هي النتيل اسكو ديجي دعان باهن مانا كلا ارتا واحا مكوشي ايه واحد رانا ان حانا هاي بربرا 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 انت تكال السراكيش وهو هو ان يتوب بيه كتاليا وابعيدي انا وامن جرتين ما قرنتين ها وا دارود وي اوغادين بعدي ما جرتين مريحان واساس غاران ما كريحان قال يراد ايه مريحان اه كوري هذا هذا بربرا كما تلسان كما تلين دونتان من تبان ما قول من تد ولا لي ولا لي ولا سومال لان بولي هي ولا دوني هي مريحان دارو خاف تسنيو هذا بربرا هي ماتو والله واحد يلم كيس جوان غورنا والله وما قع سومال نص هي اما وقع دوتا ما قع سومال هرت بربرا ان انا ان غوريا اوغي با كو يا لسياد بريا ابي ده هرت ولا اللي مقل دي هرت ولا ولا شيء ولا شيء قبر في عم بتهي آدنا أوفي عن عقلنا له إن لكن واحد كحل السنية الحمد لله رب العالمين ولا شيء صح مره ما يصير ولا لا يتوبي مره ما يصير ولا لي واكو مغلي inaadir waa ku dhageystay wax yar hadaad dhageysan lahayd adiguna walaashay baa tahay waa ku qadariyay aad iyo aad baad horta u maasan tahay soomaaliduna waa dad muslima saad adigu baa ka dhawaajisay calanka soomaaliland waxa ku taala ayaa tiri laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah aad baan ugu faraxsanahay taas khayr allah ku siiyo aniga laftayda soomaalilander baan ahay maaha siyaad barre iyo kacaankii iyo maahane waxaa laga yaabaa adiga awowga inaan laga aqoon magaalada berbera laakiin wallahi maan ku sheegayn reer berbero dhan aniga awowga ay yaqaanaan xaji dabcas ay yaqaanaan guri annagii yacni makhaayadihiisa ay ku yaallaan burco sidoo kale maanta aniga aabbahay wuxuu joogaa dil ay ku idmaay magaalada hargeysa caruurtadii hargeysay joogaa qaarkood walaalahay hargeysay joogaan walaalahay ilaa london iyo meel walba jooga dugsiyada sare ee sheekh bay ka baxeen horta dhulkaas waa jecelnahay waana dhul soomaaliyeed waana dad sharaf badan baana dega oo qabiil kasta la gudubiirsay baa dega dhul bahantaa dega daarood baa dega waxaa degaa dilaay ku idmaayo waxaa dega dilaay warsangeli baa dega waxaa dega gabooya dega soomaaliya dhan baa dega isaaq iyo dee saddexda abrood oo taa iyagu xukunkaas ku bedelana dee waa taagarsanaayo kama xumin oo duriyada saxsaaq dee horta ana maysta ikaadi halgan baa kuu soo hartay inanta halgan ikaadi ikaadi dee ikaadi dee walaal ikaadi dee dee walaal ikaadi dee horta gabadha halgan la yiraahdo سوق ده ولا ده ده ولا سوق ده ولا سوق ده ده هرتا سوق ده هرتا سوق ده
Soomaali ku gubsan hadaan goob ahayn anaga xor ah oo xalaal ah oo aan haysan oo aduunka ixtiraafsan yahay oo aan gumaysiin dad ka qaadanay aan idinmaan aan keenay xurriyadeena Soomaali ma hadaan ha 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 waa ku fahmay pointiga waxaan rabaa inaan ka hadlo ah dadka wareel waxaan haysta weeyaan inaad وكاس إمن كان سوافقني وار إمن كاو إيجا والله إمن كان سوافقني وار كوا فقصنا ودد قبه وصرف له ضد نمال هو صومالي إيكا أو دور عليك إيكا وار كوا فقي قبتي صومالي يا أم صومالي وين وإساق وقبوية وددك وقويد دقا صح وكاية لدريا دارود بمتكييمة ولا اللي أنو قبلها هرقيسة وحكم الشيقين إرم بهرقيسة كسوال لي وعون الشيق قبلها هلقن إنا يميل فسقي آي فرطي oo xaraana ninkaas ayaa sheegay walaalay hadde shacabka iyo dadkayna u taala waxaad kala tiri ii kaad hadde waxa ku soo hartay waxa tiri saaro halgan waxa tiri dhiiggii bay cabtay baa tiri dadkii soomaaliyeed loo bixiyey faqashta walaal qof muslima dhiiggiis xaraam weeye maya kuma dhihin waxaan ku dhaawacii ay faqash dugaysatay bay dhahay jirtay naartani ma odhan dhiiggii walaalay fiir waxa weeye mujaahidad weeye dhowr jeer inaadeer inaadeer ina adeer waligay anigu walaal demaanaad iga maqashay aniga laftigaygaaba afgembi u riday baan ku risiyaad barre iyo dowladdiisii oo meeshii eesana maqalday meeshii eesana amgashay ina adeer de ega walaal iyagaan ku jeclahay baan ku riday duriyada baan ku jeclahay iyo soomaalida la degtay okay in aad waa ku maqlay in la ismaqlaana fiican waa ku maasantahay ra'yigaaga ah barbara annaga iskale ee beesha saaq baale okay okay walaalay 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 waa ku maqlay fadlan adiguna wax yar chaariska sii aniga waa ku siiyay wax yar sii walaashay horta aniga waxay taabatay eraya tiri oo dee calanka waxaa ku taala tiri laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah de inaadeer sagaal iyo kun inaadeer waa ku maqal inaadeer ninkii la oran jiray farmaacee shalay to loo wada riyaaqay madaxweyne noqday maanta waa taa gamadhada lagu fadhiya lacay laanka ku sidii leeyahay ma garad anigu waa madaxweyne caay maayo madaxweyne lama caayo laakiin waydinkaas fadhiixada daba sida ma daayir cala saw baad waa daayir cala saw ibliiska soomaali ku dhex jira warkiisa miyaad rumaysanaysaa gabadhii waa noo shaaye adigu maarintaas marunbaad u haysataa munaafiqiintu ay faafiyeen gabadhii waad joogtaa waana beene ma waxaa beentaad rumaysata halow ma daari cala sawga munaafiqa warkiisaad rumaysatay gabadhii oo nool oo joogta sharafteeda ku cayaarahaya oo beenta faafinaya gabadha beenta ka faafinaya afarta doorasho ee xorti xalaasha qabsaday afrika waxaan ka dhigay intaan ka daba qaylinaysaa
inaadir gabadhii sharafta lahaydey inaadir wacanay horta Allah ku cisay inaan wacano fariida tahay magrad horta Allah ku cisay inaadir barwaaqada adduunyo iyo barwaaqada aakhirana Allah ku siiyo saa sheegtay in gabdhaha argeysaad waa shidan yihiin waa gabdhaha ugu nasabsan ugu quruxda badan maanta East Africa wallahi baan been ku sheegay meesha ugu diin badan waa magaalada argeysa magrad ان حق القران كحفظ اسكيا تعليم الدين تنا نمبر 1 ايدها مقرد اه ده سو ان كاستو سومالو ده الدين لاي وديهين حدنا waxay ku yara xumin dadka koofur dagaan way nagu dhageeyeen inaader waad ku maasantiin inaad waad ku maasantiin waxa dhigiin ku sharaf badnaada wa alxamdulillah wa sharaf laakiin qofkii ku xumeeyay oo dowladu ku dhageeyay jirkaaga naciib yahay aanu ko garayn ba inaadir reconfurki iyo dhanba waa yimaadeen argeysay joogan ganacsiga ka furteen guriyo ka dhisteen la soo dhaweeyay la qoodiyay si sharaf iyo xor iyo nabadgelyo ugu nool yihiin ma garatay waxa qoodi dadkaasna ma hay Soomaalida sharaf bay leedahay laakiin hadda dakada barbara waxaa taagan maanta dakada barbara waxaa taagan hadda dakada barbara waxaa taagan markab qaxootiya listen itiraaf baan u baahanin baan ilaahay itiraafkiisa ma haysan cidna waxba uguma baahanin laakiin abxumada naga daaya ma war ciyaarna itiraafina waxba hadana way naga go'een be deewalal ka waran aniga oo boqo u jeeda xabad ka dhacday oo qarax ka dhacay minna ma jecli ilaahay nabadan siiyo laakiin ugu xasnimada iska daayaan markaasay horumar gaadhayaan deewalal arigaaba haddartaa kula dee boqor kishada Soomaaliya maskiinka alle deeyadu idin itiraafo de bal ka war duriyaday de boqor shan Soomaaliya kula hadlay horta xurbeeyo de aad ugu horta xaraaq la iska yareeyo magarad maxay xaraaq xanaaq idinka naga yeeshinayo waxa kugu wari aha bal kubada hoos u dhigo xabadaan qabo jinno oo isfahanno hadaan kala go'aynaa hadaan kala tagaynaa imaqal de walaal imaqal de horta imaqal de walaal de duriyaday imaqal de badbaan haysanaa alxamdulillaah anaga Soomaaliland intii ogolow waa ogolahay intii diidana waa nicana laakiin ninkii magacayga diidana waa ma rabno walaal de duriyaday horta imaqal walaal gacali soo horta waxa weeye kubadaan hoos u dhigna magarad horta waan ka xumahay inaad halka gaartid adigoo gabar Soomaaliyeed oo muslima oo af Soomaali ku hadlaya oo muslimada oo Ilaahay janna ka raba rabana Ilaahay naar inuu ka badbaadiyo inaad tiraahdo cadaw Israa'iil iyo cadaw iyo Falastiin oo kalaan isku naay horta waan acsinimo waxa iga keenay markii aan maxan dhahay Soomaali ka go'ay ayaa saydaba taagan tihiin Soomaaliland ma jirto Soomaaliland ma go'ayso Soomaali waa mid war maya horta mid aan ka codsado horta Soomaali mudada dabacsan oo annaan arkayna maba dhacaysaa itiraaf kale kii ilaahay wanaaysaa boqol sano daba martaasi joogayaan waayo okay waxaa tiri hadda mar dhaweeyto Soomaali waa saas iyo saas anigu hadda ku celinmayo Ethiopia waa walaalahay Xabasha FIFA ayaa tiri taas ma kula Xabashigu cawradaydii Soomaali ay dabada u soo saartay madaafiic laba dhacday hadda walaalaha Ethiopia ma ilaayay gaasamo ninkii u doodayay oo ka dhidhiyay oo kiciyay oo caalamka u soo banay anigu ahaa oo maalmaha iyo usbuucyada iyo bilaha ka hadlayay shacabkii Isaaq ilaay ku xasuqay oo wiil daarooda aad walaalkay aad leedahay Ethiopia Tigreegan aad leedahay walaalkay asagii halkan kuu soo fadhiyeen aad leedahay walaalkay maaha waa khalad wey daarood walaalkaa wey rumba sektay duriyadu waa gob waana ictiraaf sanahay walaalay waxaan ku leeyahay hadaan kala go'ayno iyo hadii aan wada jiraynaba horta si foor xuno nacayb iyo cuqdada ayaana ku kala tagine si sharaf leh aan ku wada joogno ama aan ku kala tagno soo wax fiican ma ayaa dadka ay ahaayeen halka kala dhilayeen baa ay ka
الحمد لله رب العالمين إلهي باشر في قبر قبر مسلمة على لا إله إلا الله كواس ولا الله كواس ولا الوحرتي مغلي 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 هذا إن هذا الوحرتي وحرت وحرتي داير على سوير هالك هو جا كوعم بحي عيدا يضرب الرضي يسقط تاني مضى إيوه في لقاعدة هالك هو إن هذا رحت حماسة كلي وحنا ما تريسو عالمك إن هذا الصومالي لا يقانا رندن كل شيء جه وحلا يقانو الصومالان عالم كله ما يقانا ما قرتي مارين مال ما هكمل إذا وكاس أدي وحى كرة أدي وحى كرة فيري ولا لي ولا شيء إن هذا الجعل الص أرتا إنا وعم بعطها يود ريد شخص حق الله شخص حق نتشن هذا أرتا لاقي شخص حق وحكام ترصدا أصحاب النبي الله محمد إيوه بوكام ترصدا إيوه هل كان زوكام ترصدا إيوه وأن كعب كعب أرتا مسلم تين ما قرأت إسلام كنا ماشوا الصومالية كسر قلي وحياه ما كان سيل إيوه عرضا دريد إيوه نعان عسمر إيوه ويا ما قرأت ما يفند واتر تايو أنا يا بقول هذا واتر تاي ده ولا ده يروى عن بعض تاي لفت كأوتي كبت هرتا ده بهرت شيء داعس كنا راو كبت عقته أقولك بهرت بل والله شيء داعي والله شيء داعي سامي لكن قضية إذا كبت تايو يكون دهرنا ده إنا أدر ده ولا هذا وحى والنّي ده إنا أدر مغل دي ده هذا وحى والنّي ده مغل دي ده حماسة ده جوتش ده هذا وحى والنّي البانتي يساق إنا نجسينه ورسنجلي يعني يساق إنا نجسينه ده إيه والله تحسن عاد وشقينا يا مرت قرش يحيى كوا عيارين ده حماسة ده نجت شو جدي كوا ما يا رب رباني ساق إلهي بس بند بعسر إلهي بس بدي ميل ما كان أما هيس لايا أما هيس كمالان أنا قر رباني شرف بام هيا ما هن هاي ساق رباني إلهي بس بدي ميل ما كان تغير يا جانا دك يشوف حاجة أما هيس دلنا أما هيس أيام أما واحد أنا أشوف زيلا عيد يشوف حاجة ما أنت والله ما رضي أو أشوف دسيم ده إننا كنا إلهي بقى هل كان سوكم إيمانا يسوا إننا كنا إلهي بقى إسكيم بضي سوالك كم إيمانا سوا ولا ما هي أنا قد بعت إلهي إسكيم بضي أكل وراء قتل إسلام بو إلهي إسكيم بضي سو ما لين ما هاوي نقد حين قتل لكن سو ما لوي نوم بدو دقيو محان ده وسير حمل كشقينا يوضع بيسي ما دقيو نول بانت سو اختيار مالا لفتي يسو نول بانت هدو دورتو سو ما لوين سو حاقو مالي رب هانتي هدو سومالي وين دورتو او نانو حقان ربا سومالي وين حق مولاي ما يوجر على سنيا ان شاء الله دورتو مدحونا لقد قد رب هانتي وهذا الشرف لي وهذا هاي دلك اسكو دلبان ومحي دلك سومالي انا رب هانتي دحتقين انت هنا دي سومالي وين ارتنع انا لقو كده جمينو وحن لينا يولا بحمر تشاو وحمر تقع دينا دير واد في عمتا يوم يلفي عمتك وضايا رب هانتي هدو مدحوينا كدكتان فيري ولال فيري ولال إن هذا الوكاية ما دام تريد البنت مدحوينا كده جينا هو عرض العرب بينا يا دي أنا ونا هدي أنا وغير وغير أدو إدين دينو كونفورت أنا حكومة أنا ده نحن مدحوينا إن كده جنا صور الله يمنع ولا يسا ده ولا أنا قبها دي أنا ده أنا وغير قاتا حمر مصارك تاذو
waxaan ku yiri hadii saad ulbaanta madaxda uga dhigteen anaguna idhahno waqooyina qaata ee koonfurtan magaca ugu badan oo soomaalidu la baxdo waa isaaq sida beelaha raxanweyn iyo biyamaal iyo dir isaaq weeye marka iyo gudubiirsay weeye marka in anaguna carab baabino madaxweynaha noo noqotaano madaxweyne noo noqotaan dee madaxweyne noo noqdo kaalayna xukumo oo 50-50 kala qaadano inaadar waa runta 50-50 qaata lixdan qaata kaalayna xukumo waqooyina qaata koonfurtana qaata in yar iga warsug baan ku yiri koonfurta ayaan ku mashquulaya caasimada daarooda waad maqlaysaan hawiya waad maqlaysaan inanta waxa idin leedahay waaryaare haddaan la hadlayaa ikaadi had ay maqli dee aan la hadlaya ikaadi waaryaare hoy iminkaa la hadlayaa ikaadi iminkaa la hadlayaa ikaadi duryadoy inaadar duryadoy ikaadi bal waxa yiri iminkaa la hadlayaa waari maqla rekonfro waaryaare rekonfro duryadoy wax yar dee waxaan ku yiri aniga laftigaygaaba ahuunno aniga laftigaygaaba somalilanda ree xaggeebaad iga saarta dee waa daynaye horta bal wax yar alla hadle rekonfurkaan xiqsana bal ii kaadi bal hadina ay ku yidi ba alla hadle rekonfurow maya ana alla hadlaya wax yar bal ii kaadi waaryaa rekonfurow idinkaa idinla hadlaya nimankaa daarood iyo nimankaa awiyo isku habsaamay waar duryadii waad maqlaysaan inaadan ii kaadi waar waad maqlaysaan inanta duryadda sharafta waa soo karaamaa waa soo tiri waaryaarehe annagiina lugtaad nagu dhagantihiin idiguna lugtaas ku dhagantihiin waaryaarehe waar dee nooma muuqato weji aan ku wada joogna ee idinkiibaa wada joogi waaye waar dee nafasaxa idin tiri inantu waxaan idin leeyahay marka nimankan koonfurtooy waxaan idin leeyahay soomaali weyn weji u keena heshiiya dowlad wanaag dhisa isu taga asturta ceebtiina asturta markaa idinkoo sharaf leh haddii aad go'aysaan iyo haddii aad lasla joogayo dee gogasha somalilandi la soo fariisto oo fura wada hadalko haddii walaalihiin si sharaf leh ceeb iyo isxagxagasha ma wacne in sharaf lagu kala taga iyo in wanaag lagu kala joogo ayagay u taallaa doorashadana iyagaa iska leh dee iyagaana isxaq u leh oo yacni go'aanka iska leh anagu ma tuujuubayno tuujuubkii waa dhammaaday anagu baryo baan ku leenaa marka dee weji cusub loo yimaada inaadar ma maqlaysa saa walaalay maya soo dadka koonfur dhega horumar ha gaadhaan barwaaqa ha gaadhaan bashbash ha gaadhaan annaguna taan gaadhaha noogu hambalyayaan wallahi inaan jeclay inay muqdisho dhibaatooto ina waa hooyo hooyaday kale weeyaan hooyada gablamaysa waa hooyadayo kale aabbaha gablamaya waa abbahayo kale maxaan dhahayay gabadha ninkeeda weyeysa waa anigoo galaba aniga kalaa so koonfur soomaaliya horumar ha gaadho sharafa ku noolaato annagana xaasidnimada iyo balaayada iyo qonjiraafka naga daayaan haddii walaaltinimo iyo darisnimo la rabo waa jabuuti way tagto walaalaheen baa tiraahdaane jamhuuriyad jabuuti baa tiraahdaane annaga maxaa naga rabtaan waa godob iyo gashitoona idinkama anaan gelin waa xaq idinkama rabno oo xoolo idinkama rabno oo magdhowna siiya ma idin waxa loogu fura walaal he miyaana diidan haa okay walaal waa iyo go'a iska taga dee walaal dee adigaas dee inaader inaadeer duryadaay inaadeer gabar wacan baa tahay oo ilaahay dee horta barwaaqada adduunya middaa kaleba rabbi haku siiyo dee anigu rekonfurkan waan fahmi waaye aniga laftigaygaaba rabaa gabdhaha duryadda inaan ka soo dhawaado ma garata oo sharafta loo qur-aanka xifsan oo diinta yaqaana ma garata anigaaba iminka dhahay adiga laftigaagaa barakaysana inaadir dee gabdhihii barakaysnaane allah barakeeya dee halkaasay ka shidantahay gabdhaha barakaysan bay ka shidantahay soo maa shahaada an laa ilaha illa allah wa ictiraaf bay ugu
Hadaan dheedheeso Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland daahir calan soo wada dhaabshilayay wax siiyay oo sharaf leh oo cis leh oo karaamo leh oo maxaan dhahay Soomaali caawiya ayaa wadaba dhigtay wuxuu dhaadaa waa cunsuriinaysa cus isaaq iyo dadka Soomaaliland ee cunsuriin maaha waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh magaranayay intaan qofka ku xidhanay holan joogan anagu inaan ku dheerado ma doonayo ilaahay soo hadeeyo magaranayay si guud soomaali weyn shanta soomaali ugu ducay allana u baray ilaahay inuu ka aqbala dhici kartee may wallaahi wixii dhibaataysan ba ilaahay dhibkaa ka qaaday ilaahay ictiraafkaana usoo dejiyay insha allah bid milaahi kariim soomaalina ilaahay sida kale walaaltinimadooda iyo maxaan dhahay horumarkooda ilaahay ha u sahlo annagana insha allah ictiraaf degdeg ah iyo horumar inaad yar haddaad go'aysaan iyo haddii kalabad soomaali baa tihiin haddaad go'aysaan iyo haddaad joogaysaan ikhtiyaarkana waad leedihiin laakiin nacaybka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xabashi baa nahay iyo tigreeya nahay iyo xanaaq baa kuu geeyey lama dhihi karo maqal de walaal xanaaq baa kuu geeyey soomaataas maya xanaaq baa kuu geeyey soomaataas marka xanaaq baa kaa keenay soomaa xabasho iyo tigreey been u gelaya dee imaqal walaal imaqal adiga xanaaq baa kaa keenay soomaa xabasho waa walaalkay xabasho waa walaalkay xanaaq baa kaa keenay soomaa xabashiga laftarkiisuna dee horta kole aniga markii dowladdii aan doortay mareexaan una adeerkay baa tahay imaamul markaan idhi dee inaadan horta hore laakiin waxaan walaal ka nahay naxariistii ayay galeen markii ay soomaaliya xumaysay walaal dee horta mid fahan slm isaa keliya horta maayna maogta dee idinkaa ugu sarreeya saddex abarood baa ugu sarraysa laakiin dee snm ninkii imaqana dee inaad yar snm baarlamaanay ku leeyihiin reer somaliland muqdishona kuwaas lafidin mahayaane waxaan kuuli iska soo yariya hoosta waa way waaqay muqdishona ma jirnidoodninkale nin reer somaliland baana xamar jooga waxaan leeyahay waa kii kaga dhawaaqay oo boqol nina idin laba jamhuuriyadood walaalaa baanu nahay ku taamina qaata dheh laakiin waxaan u arkaa rag xaqooda dhacsanayo dee inaad yar jabhadii snm ninkii madaaficda goobta haystay oo u garaaci jiray oo dowladda siyaad bare la diriri jiray oo ay yaqaanaan oo caanka ah ina madaxey ninkaas ina madaxweyne nin wuxuu ah mareexaan oo reer dalo reer diiniyo ah snm odhanna waa taqaanaa waa ninkii madaaficda u garaaci jiray marka ma waxaad leedahay isaa kaliya ahaye dadkii snm marka maadaama saas ay ahayd aniga laftigay mucaaradkii aan ahaa siyaad bare afafna dowladdii laygu tiriyay inaan anugu tuuray meeshii ay galeen snmna aan tegay cafiskiina aan soo noqday lana kulmay siyaad bare runtana u sheegay oo ayn shacabkan xasuuqa lagu hayo iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo xaaraanta ilaahay uga baqan yidhi culimmo badan oo xidhnay la soo daayay dee ma og tahay in isaa keliya aysan mucaarad ku hayn siyaad bare iyo xukuumaddii soomaali weyn ay riday
يا هيا ادو ولا شيء وطن كان مريكن كان جوجو هل قبل او كميد او تكساس لا يرادو ايا كا وين سوماليا اودن لبدا قبل با كونفور يو وقوي ما انت يوروب ايا ميدوبيسا او جوجتا لا يابا يوروبيان يونيون عرب ميدودي وحا ميدودي هدي لايك ويد ماي اشيا ميدوبيسا ان افريكا لا يابا هدي ان ميدودو يونايتد ستيتس اوف افريكا اي ميدودو ماركا يا ولال konfurtiina waxay u kala baxday Puntland iyo Jubaland iyo Koonfurta Galbeed iyo Hirshabeelland iyo Galmudugland de kala yaa aadlada mi ayagane ya ninka daro madax weynaha laakiin dadka go'aanka ee jamhuuriyadda ay waa Somaliland laakiin daro iyo Puntland de maxaad ahay roodhida ay ku wada dhuqaan roodhida ay ku wada dhuqaan de canjeerada meel ku wada cunaan de inaa wadad is ah laakiin dadka tagan shir iyo waa anaga deena yar dawaxad u eegtay xoogaa deena inaad yar taageeraha saara halgan maadiga saara halgan miya taadiga miya inaad yar inaad yar inaad yar horta hablahaygu waa dad sharaf leh aayn annagu sharaf baan u leenahay haddan kuleenahay dabcasa walaal de anigu waxaan ka hadlay asmacod weyn baan ka hadlay inantii malxiisadii hargeysaan ka hadlay anigu hargeysa uma gafin horta kolba nin duriyadaabu ahaa ayaa daan waxaan ku leeyahay ma waxaad leedahay meesha saara halgan prostitution iyo sharmoonnimo kaba socoto gabdhaha yar lagu ma gado oo ana aqaano hubo ilaahay qiyaamay soo taagay miyaad leedahay ya halow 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 waayay walaashay duriyada sheekh isxaaq aad iyo aad baan u jeclahay gabar kale ayaa iga soo wacaysa